gudoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhawaan iyaga oo uskanaya qodob ka mid ah dastuurka ku meelgaarka Soomaaliya waxay soo saareen go'aan ay ku sheegayaan in gobolka Banaadir aanan lagu dari karin dhismaha maamul goboleed dalka iyaga oo soo qaadanaya qodob ka mid ah dastuurka kuwaas oo sheegaya in magaalada Muqdisho ay leedahay maqaam gaar ah waxana go'aankaasi kadib Muqdisho maanta lagu qabtay kuna lagu taageerayay tilaabada ay qaadeen gudoonka baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi way isugu yimaadeen xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga ee degan magaalada Muqdisho waxaana qaar ka mid ah xubnahaasi oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay taageersan yihiin go'aanka gudoonka baarlamaanka shacabka gobolka Banaadirna aysan hoostagi doonin gobolada kale ee Soomaaliya waxaan aan marka aan ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed sida sharafta leh ee annaga ee maanta ee micnaha arinkeena ay u soo faragashatay sababtoo ah gobolada kale waa la dhisay maamule samaysteen juhud waa la geliyey laakiin Banaadir waxaa dareemaysaa in la quursanayo in aanan raalli looga ahayn inay wax samaystaan waxa weeye adduunyada sideedaba taariikh ay la dhaafa arrimahan Banaadiriga waxa weeye jeeye waxaa jira waxaan muleeyahayna markii la leeyahay new road map meesha waxay ahayd new world loof maxaa jira anaga waxaan filihayna inaan wax cad imaan doono imbeshi waxaa nooga yimid wax dhac oo ah Banaadir arrintiisiiya maaragti la quuri la yahay ilaa alaana dad culamaa ah dad ahlu diin ah aqoon yahaan ah siyaasiin ah dhallinyaran leh haween leh wax walba inta mujtamaca soomaaliya uu leeyahay ay leeyihiin waay caayahooda inay ka tashtaan in faragelinta laga daayo ayaan codsanaynaa dadka soomaaliyeed walaalahaynaa qof walba meelu ku soo askumay degaana uu leeyahay dada uu leeyahay uma baahan mutarjim dadka Banaadir mutarjim uma baahna dad ayaga danahoodii dadnimadoodii iyo diintoodii ee goboladooda ku filan waayay Soomaali wax saan u galay waxa waayay dulmi iyo cadaalad darro haddii cadaalad la sameeyo Soomaalinimada waa la helaa haddii dulmi la sameeyeen Soomaalinimada wax dhaw oo hadda la helayo ma ahan Banaadir waxa waayay dulunka hadda ma laga galin taariikhdi isticmaalka bukhoreysa iyadoo gobolada kale talxalax kursi la keenay Banaadir waxa la keenay lama kursi raajisnin yiraahdo calimadii ay kasoo galeen wax kale waa gobolkii madaxda waa meel shan kursi leed marka mar walba anaga Soomaalidu ma aha isticmaalkaaba naga dhigiba anaga inaan wax naqanin xaqna helin cadaaladna helin Abdullahi Axmed Nuur Universal TV Muqdisho